khasaare isugu jira dhimashay iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax xoog leh oo ka dhacay hotel Light ee magaalada Muqdisho. Abaarashanti iyo barkii galabnimo saacadda geeska Afrikada bari markii ay maraysay weerar qarax ku bilaabmay oo sababay khasaaraha dhimashay iyo dhaawac isugu jira ayaa la beegsaday hotel Light ee magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Kadib markii qaraxaasi dhacay ayaa rag hubaysani waxay gudaha hore u galeen hotelkaasi. Ilaa hadda si rasmiya looma caddayn tirada dhimashada iyo dhaawaca ee uu sababay qaraxa iyo sidoo kale dadkaasi weerarka ku qaaday hotelkaasi. Hase yeeshee, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaasi lala eegtay hotelka Light. Ilaa haddana dadka ku geeriyooday ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay agaasimihii xidhiidhka gobollada wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa dadkii ugu ku dhintay qaraxaasi. Gurmadka caafimaadka degdega ah ayaa dadka iyagu qaraxaasi ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba waxay geynayaan cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Ugu yaraan laba jeer oo hore ayaa hotelka weerar maleeshiyada Al-Shabaabihi ay ku qaadeen, waxaana ku dhintay 10 qof oo rayid ah. Hotelkani oo ah hotelada ugu quruxda badan ee magaalada Muqdisho isla markaasina ku yaalla xeebta Liido ayaa ahaa meelaha sida badan ay dadku u aadaan.